wabillahi towfiiq. saylka labada qof dumar ah waxay leedahay ninkaygu mar walba wuxuu shukaansadaa dumar kale waana la ii soo sheegaa aadna waan uga walwalaa marka caafimaadkaygana waan u baqayaa haddaan naftayda darteed aan furiin uga dalbado ma dembiba? طبعا mas'aladu waa masalada masayrka. masayrkuna asal ahaan waa wax dabiici ahoo carabiga khiirada lagu yiraahdo. ilahi subxana wa tacaala aadamaha ku beeray wey iyo in badan oo kale oo nafleyda ah. dumarkuna markay guur iyo dumar kala timaado maadada guud ahaan dareenka masayrka waa ka siman yihiin laakiin xadka uu la gaadho ayay kala badan yihiin. waxa abuurka ah ee masayrka ay dumarku leeyihiin markuu guur kala yimaadana sharcigu waa tixgeliyeyoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba xaalaba waan ka xusi karaa. mid way umu salama markuu guursanaya radia allahu canha wa ardaaha nabigu guurka u soo bandhigay cudurdaaray keentay oo waxay tidhi qof masayr kulul baanahay baa ka mid ahayd aad baan u masayr badnahay dumarka ayaa waxa aynan xamili waayaan ka yaabi. nabig wuxu ilaahay baan kuu bariyo uu kaa qaadi. mar kale anaga waxaa slan gurigiisoo marti joogto xaasaskii ummahaatulmu'miniin mid ka midihii baa weel bay timir iyo wax ku soo riday cunto qalalan bay ahayd markaasay u soo dirtay guriga caaishaana la joogay radia allahu canha wa ardaaha. caaisha markay aragtay weel xaafad kale laga soo wareejiyey gacan bay ku dhufatay cunadiina way daadatay weelkiina wuu jabay. nabigu waxba kama xanaaqin iyo martidii wuxuu ku yihi qaarad umukum weyadiina xoogay hinaasiya masayr baa qabtay. cunadii way qalalayda waa la ururiyey waana la iska cunay. markii noqotay weelkii in la celiyo mid lamid oo caaisho lahayd buu celiyey waana marka uu leeyahy inaa'un biinaa'in wa طacaamun biطacaamin. cunana cunaa lagu gudaa weella weel baa lagu gudaa. labadaa dhacda nabigu alai salaam midna falcelin caralahiya say ku dhici kartaa ma dhihin. saa darteed dumarku waa kala masayr kulul yihiin. dumarku markay masayraan odayaashu waxay dhihi jireen saddex bay noqdaan. mid intay xanaaqday carartaayo reerkooda aaddah waxay dhihi jiraan waa loo kaadiyaa oo lagama waaliyo intay soo cara baxayso gurigeedii iyo reerkeediina dib ugu soo xiisayso. midna reerkeeday ilaashataayoo ninkay aada ula dagaalantaa waa qof reerkeeda dhaqanayso oo u baahan dulqaad iyo dhabar adayg in loo yeesho gaar ahaan muddada hore ee karka iyo xoogga hore uu leeyahay. midna waxay yidhaahdaan waxaa soomaalidu hadday u yaqaanaan muraayadda ka jabtay oo kale shaqadeedana way dayacantaa ilmo iyo reer iyo gurina kama warqabto mara cararta halkaa unbay fadhiisataayo qofuun maqan oo marka dambe dee qofka inuu waasho way dhici kartaa. intay nolosha xayaatadan ku aragnayna qeybo kala duwan oo saameyn buu masayr ku leeyahay. intaas hordhaca markaan ka soo gudbo qofka dumarkii hadday isku og tahay inay masayr badan tahay oon iyadoon xaalad dabiiciya ku jirin ayna go-aan qaadanayninna marka hore waxaan dhihi lahaa hala tashato dadka yaqaaneen naasixiinta ah hala tashato. waxaa laga yaabaa waxaan hadda ka walwalaysay ka cararaysaay inay sidani uga mustaqbal fiican tahay banaankaan istaagayayo halay furo. dabcan haddii la furo beri reer bay u baahan tahay. mid reerlaa laga yaabaa qoorta inay u gasho iyadoo reeray oday ka ahayd ka carartay.
haddii markay qiimeeyaan dadka iyada yaqiinay naasixana u ahaa ee nafteeda iyo nolosheedu inay khatar tahay ay uga garaabaan sharci ahaan way dalban kartaa furiin oo nabigu furiinka la dalbanaya ee uu diiday wuxuu ku shardiyay min gayri maa ba'sin iyadoo dhib ku kalifaya uusan jirin dhibkaa ku kalifaya haddii uu dee qofka dumar masayr kulul oo nafteeda inay dhab ugu baqaysa ay tahay dadkay la tashatay yaqiinayna ee arrintaas sidaa kula taliyeen way dalban kartaa furiin oo dembi ma aha wabillahi towfiiq